بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود واد أصحاب تشرفت يقيمها له وفاعل الخير يمرك له واحد كسود واتن شنل كان وناكسن وضدك الوعي قلي كسود واد وحنا ذيك عطسنا يا تي شنل كشير قرية ولا ليال وخير بدن الله يدي السيو. waxaan rabaa waxyar inaan ka tilmaamo maaragtay caruurta aan maaldood la dhahayo nin maaragtay saas oo kale ay ku xajeysiinayeen aan miidiyaha oo soomaalidu ku wada kacday oo la leeyahay ilmaha ninka iyo naagta maaragtay waxaa jooga aabahooda waalidkooda jooga la leeyahay waxa weeye aan ilmahaas ama ahaadeen ama cid kale ha ahaadeen waxa wanaagsan maaragtay ilmaha haddii xitaa waalidku ay joogaan waalidka automatically inta laga soo qaado iyaga maaragtay hore looga dhiibi ma waaba haddii laga qaaday automatically hore looga dhiibi ma markii laga qaadayo xitaa ruuxeeda waxa weeye dadka investigation badanaa lagu sameynayaa waa la baarayaa iskuulka caruurta ayaa la baarayaa oo la wareysanayaa macallimiinta aan ii sheeg aan waxa kale aan oo la baaraya ilmaha ruuxooda waa la wareysanayaa waxa weeye waxyaala fara badan baa la baarayaa telefoonadooda waxbaa lagu xiranayaa marka horta easy loo dafi maa markaas daysa dangerous ku sugnan oo ilmaha nabara waaweyn iyo dil iyo maaragtay midi iyo dab iyo aan wax lagu arkin maaragtay hore ilmaha loolama booda ama aan gaajo lagu arkin yaa neglecting haddii lagu sameeyo ilmaha oo maaragtay gaajaysan yihiin ama dharkoodu maaragtay wuxuu yahay oon dharka laga bedelaynin oon loo qumaynaynin oo madaxooda injir iyo jahar ay ka buuxdo waxa weeye maaragtay neglecting ayay dhahaan waxa weeye waa laga yaabaa in laga dafo markaasoo kale ama qof saasoo kale dil saasoo kale maaragtay aabba suun ku garaaca iyo hooyo fiilo ku tunta iyo aduu dilka qofku yahaba waa lagu qaataa haddii ilmuhu dhahaa waana la dila waa lagu qaadanayaa sax maxaa tiraahdayay haddii xitaa la qaado waxa weeye dad iyagu ay baarteen oo u shaqeeya muslim iyo gaalba oo foster care la yiraa ayaa ilmaha loo geeyaa markii la geeyana waxaa lagu sameeyaa maaragtay dadka la rabo in loo geeyo faamilka ah maaragtay baaritaan baa lagu sameynayaa xitaa caafimaada la marsiinaya dhiiggooda la baaraya inay diraa ku jiraan dadka guriga joogo dhammaa waxaa laga qaadayaa maaragtay baaritaan xagga boliiska ah in wax dambiila ay ku jiraan marka waxa weeye horta aabahoodii hooyadooda joogo ilmaha loogu dhiibay dheeldheel loogu dhiibay amaa marka waxa weeye ilmahana ilaahay weynaa waaxidka ahaa ayaa walaalyaalow na siiyey yaan lagu ciyaarin yaan gaalo gacan loo gelin yaan haku waalidku ruuxiisu waa inuu maaragtay qadartu kaa weyn laakiin haddana ducayso dadaalna ilmaha miidiyaha la keenahayo oo maaragtay xitaa laga duuduubaayo oo laga hadalsiinaayo ama soomaaliya ha joogan ama meel kale ha joogan waa qalad aad iyo aad ay absolute qalad ay u tahay marka ilmaha maaragtay aan miidiyaha uma fiicna isagoo yar in la geliyo hadhow xitaa lagu buulgaray karaa markuu weynaado marka waxa weeye waalidiinta waxaa arkay waalidiinta ilmahooda soo furfurisiyay warwareysanhay no ma ahan ilmahaaga maaragtay maqrib iyo maqshib in laga yaqaano oo dadku ay yaqaanaan maahan marka waxaan leeyahay ilaahay ubadka hanoo hagaajiyo wixii sharana allah ka qabto marka waxaa la rabaa walaalyaalow ilmaha gaalada adinka u gacan gelinaya waxa weeye ilmuhu waxay ku kalsoon yihiin gaaladaas waa ku af ilmuhu markay saa u yimaadaan mararka gabal gaalada iyaga u warramaya anagu iskuulan ka shaqeeyaa miss maanta gurinagii waxa ka dhacay ma ogtahay miss you know aabba wuxuu sameeyey miss do you know sidaan miss aan my dad gacanta u qabtay gacanta wuu iheed garay wuu ixanuujiyey teacherku waad arkaysaa qaar bc tahay waa iska ignore faraa ixanuuntay aabba saan fara iga xanuujiyey you know bs hooyaday always way jiiftaa you know bs walaalkay maanta dhan maaragtay wuxuu ku jiraa kombyuter waxa ay daldalayaan haddaad aragtid anigu iskuula ka shaqeeya waxaan kuri guriga wixii lagu cunay iyo wixii lagu dhibay iyo wax walba weliba markay yaryar yihiin oo shan jirka iyo lix jirka iyo ay yihiin ilaa adigu tobanka intay ka gaarayaan tobanka xitaa xoogaa waa xishoodaan inta tobanka ka yaryar yihiin oo dhan
واح كوار بدن ولي بشنطة يأفر تمر كي يتشران أو شنشركة يهين إلى حشركة أنا مركي مي ديرا ميس قولوا نجوا حنا كتير كوكل هذا نسوي بدن ميس واح ما كروا بس خد ضيان عيان بس أقول إنفورميشن كيسيو دن أي هالك الكينيا ما قرتين مركا ولا ليالا وعيب ما استرنا واح والبا هدي أبي هاي سكو قليل ما أنت وشيء جايان هدي بيب غير هاي نربح دي وشيء جايان هاد انتظر عنان حتى كشيء كان هيا مال هذا يتجمع وكشيء كان هيا مركا ولا ليالو أو بيكوس ولا لقى كوبينا يا سيدتك وين مارت لقى كوبينا مر مرنا وحال اللي هي مارت بس انت سنوجو كادي بس غفل أركو عربا إنه جول جود إنفورميشن كود كهذا ماشي نوح برشا اللي يبي مركا قال كود مركا دين شراست هاي ويك كوبينا يا ما أنا بمعلمته حتى يو نو هبلاي تري وقت هاي قبل لا يرى هبلاي ليرا وحال ما لنا افرتر شنتر وحساسيات waxay tiri everything oo gurgooda ka jiray tiri way ii sheegtay tiri ka waran hooyooyinka iyo guryihiina xitaa way ka sheekeynayaan maraha hadda soo gudatay xitaa way ka sheekeynayaan marka caruurta waxaad bartiin horta aan inaysan private ka sheekeyn waxaad tiraahdo gurigiina private kiisa cuntadiisa iskuulka uga sheekeynin hooyo hadii lagu dilo ama aad dhinto ama aad noolaado hadii qof uu ku dilo hooyo iyo hafta inaad aniga ii sheegto hadda aniga dhinto basta way aan noqdana teacherka u sheeg لكن انت لايف هاي انا يشيك الما يركا ساسا مارتا الغوخان عيا ما قرت الما يركا وان قار واحد ترى ان ساسا وقالي الما حانو صنع يكو ضيانا يا انتي مسخوش القلان اي سروالك الما حانو صنع اسكب حنا يا كوي كلو في يوبان قار اكو ضيانا اسافر تيركا ايشان تيركا مركا يهين مركا الما اشيك واحد ترى برايفات كاقا قرصو يان لغا اركن الما يكا اركن تيشرك يكا اركن هو يو الما مركا يريدين شن يلح يي انت يهين طبعاً كسنة كيريهن بليز كدل دل كدل دل كدل دل عدت أبغى يسقون كم ركوا قالوا ساسو كلام عارف تي وح أبهاي عنو إنفورميشن أبهاي مو هذا مركز ويناتي وح يلا بدن أو مركز يلا ده أكيد ترتم يادن هذا نسدين الله ما هوي أب وح نكوش يجوا إنفورميشن كان ما قرت مركو حوي المهم إنفورميشن بدن أبهايهن أو يقول ما عرفت برايفت كيسا كشاكر وبرايفت كان نجا ما قرت ما نبغى معلمات نن معلنة ayaan maartay glass kan ku wada jirnay markaasoo ilmihii way baxeen dadku waa weynaa soo hareer markaasoo video loo soo diray ayuu daawaday wiil yar oo u dhalay oo shan jir ah ayaa wax u soo diray video laga duubay ayaa loo soo diray ma garatay aan markaasoo wuxuu leeyahay marka imtixaan waxa laga qaadahay waxyaalaha la weydiinay cunuga kale waa wax isla ogaayeen cunugu miyuu xanuunsan ama mana xanuunsan cunugu cunug kale faro ahay markaasoo wuxuu leeyahay فيديو أي كقاضي معلومات دي سي أي إيه صدر طير مركزي وحبي جوري كوي دي دبل جورجا وحساس كورن أسوي داس إس دبراي فضو داس إس دبراي فضو بقص معلم بعد علي مركز معلم هو كقص لو حبي لو عقل لو ويل كي غفير داس وبراي فضو ليه هاي والجورجي كورن داس دبراي فضو هاي والجورجا ما لك الرميس ما قرت مركز جورجا ولا ليالو برا عرور تمارك تي مع ترى واحد برتين هو يجورجو وبراي فضو هدي أبو أو كوكو قيلي أما هوي كوكو قيلي دو أما ماركتي وحير ما حترادي أن ما حترادي نفست أركتي إيه شيك أنا أنا كاري اللي قلنا لكن هؤش يجن سكول كي بابلي كده هكش يجن بر عنو جاك بر لكن ميس أديك أنا هكو حد قد بنينا وأمان وعروت وأمان ومرتي إلهي ما نتقيامها ويدي ويدينا يا ولا يالو وحي وحن كوري وحي حتى النظام أفقك هذا الواحد ترى هذا واحد وغلط أتسمير يسديه بلو وقبلا يسعونه مال المها كمدة يلا فريسينا وحنا اللي تي في مدة وانا سمانتا هالكاسة فريسينا يسا ما قرت ما حتى هذا سكول كبوا على غبرة بها اللي يلا واحد ترى سوء يبصد ساعة لحدة يرتى أو حيرا مرة مصور إنك قصة قاعد دنا ينتص دنا وساعة عيد وش عيد على الغش بي مرة عيد وش مرة ولا جنبنا يا عيد وش بيا مرة نحن على الأرض يا عيد وش بيا وحنا اللي عيد داس مرة لما تو ayaad maxaa tiraa fariisanaysaa ama aad soo istaagaysaa kursi halka loo dhigay ee darramarku sameeyo maaragtay nooti oo maanta noqotay ee darrad sameeyay halkaas ayaad maaragtay fadhinaysaa waa lagu edbinayaa waxaas oo dhan marka adinka waaweyna isku xishooda haddii ay noqoto in ilmaha la inka qaato soo booqdo ilmaha qaar baa soomaalida ilmahooda soo booqanin oo ay leeyihiin maaragtay dadkii ilmaha gacanta ku hayay ma soo booqanayaan ilmahooda kama daba yimaadaan balmaha ilmaha laynin dhigo taga ilmihiin inaad rabtaan oo la xujeclo u haydan halayna arko taga oo soo booqdo oo hanala tuso dhaha oo xaqa mar waqtigaad u leedihiin taga aniga waxa maaragtay social worker ka maxaa tiraahday waxa iiga sheekeyday maaragtay kiis baa naga soo galay
marka ilmo yar oo maaragtay aan kiiskiisa ku jirna baa jira. Hooyadiis waxay tiri afar goor ayaa loo ogol yahay inay aragto maxaa tiraahday sanadkii, waaba lagu soo yareeyaba, aad baa loogu yareeyey, mana timaado kute, afartii xitaa ma timaado. Marka waxa weeye ilmo yar oo gaaladiiba ay ku ogosho inaad soo booqatid waa inaad soo booqataa. Haddii hooyadu ay soo booqan karin oo hooyadu xanuunsanto ama hooyadu wax ka qaldan yihiin, aabbuhu ha soo booqdo, eeddadu ha soo booqato, ayeydu ha soo booqato, oo abtigu ha soo booqdo, oo ilmaha ha dayacnina, oo Ilaahay ka cabsado, ittaqillaah soomaaliye. Ma garateen? Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii ilmo dayacan la arkana, hala badbaadiyo, hala badbaadiyo. Dad wareersan baa jira oo Soomaali ruuxdeeda ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Jazaakallaahu khayr. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.